السلام عليكم ده وضيال كسو دوادة برنامج كاني دبلوماسي وينو كو ايجي نو وحي كدعي قده يوكرين ماان توي هيد ماان انتي لابا بغول يسدي دي طبناد ايتاني يمركي دالكا هول قالكا وكابل هاباي روش كو ده وضيال جواب تصح دايا سواش يعني دبلوماسي ده دي مالي نمادي شلي وحا كو قولي سي شخصي قال ليره هذا صومالي وان مدحوينيه اساقو كاميروين كادون كو دمي هيان قلين كحضي waxa uu ahaa Václav Klaus oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Czech Republic. Waxaa jiray laba qof oo ka horreeyay shakhsiga iskuna dayay inay madaxweynaha tilmaamaan, balse faahfaahin dhaba kama aana bixin shakhsiga magaciisa iyo dalka uu hogaamiyaha ka ahaa toona. Qaybtood waxay soo qoreen dalka uu madaxweynaha ka ahaa, halka qayb kalena ay soo qoreen magaca, balse shakhsiga sida saxda ah uga jawaabay su-aashaas waxa uu noqday Somali wan oo isagu soo codsan karaya barnaamijeenu u samayno. Su-aasheena diblomaasiyadeed ee maalinimada maantaana waxay noqonaysaa daawadayaal: waa tuma dowladdii wakhtiga ugu dheer adduunka dowlad la-aanta ahayd, iyadoo weliba adduunku uu ku jiro xilli nabadeed oo aan wax dagaala jirin? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa commentiga. Mahadsanid. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee kriminalka Dmitri Peskov waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay gudaha dalka Ukraine dagaalka ka sii wadi doonaan inta ay gebi ahaanba qabanayaan gobollada bariga ku yaala ee Luhansk iyo Donetsk. Waxa uu sheegay haatan 40% wali inay ku jiraan gacanta Ukraaniyiinta. Taliska guud ee ciidanka Ukraine waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inay qaadeen 3 weerar oo kala duwan, inkastoo aanay sheegin weeraradaas halka ay ku ekeeyeen iyo wixii ay ka qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen diyaaradahoodu inay 6 goobood oo istaraatiiji oo ciidamada Ruushka ay fadhiyeen duqeymo ka geysteen. Dowladda Ukraine iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka labaduba ma aanay sheegin khasaaraha halka ka dhashay, iyadoo aanay dowladda Ruushku gebi ahaanba ka hadlin inay wax duqeymaha u geysteen ciidamada Ukraaniyiintu. Dowladda Maraykanku waxay isu diyaarinaysaa inay ku dhawaaqdo 1 bilyan oo dollar oo hubeyn cusub ah oo ay ku hubeynayso ciidamada Ukraine. Dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya saaxiibada dhowna la ahaa dalka Ruushka waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan dadyowga ka cararaya dhalinyarada ka baxsanaysa gudaha dalka Ruushka, kuwaas oo kuwa iska diiday inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Ukraine. Dowladda Ruushku markeedii ugu horreysay waxay sheegtay inay isbaarooyin dhigtay suudimaha dadkaas oo ay ka yaacayaan. Dowladda Maraykankuna waxay ku amartay gebi ahaanba dadka haysta dhalashada Maraykanka ee haatan ku sugan Ruushka inay iskaga baxaan. Sidoo kale waxay uga digtay dadyowga Maraykanka ee haatan iyagu qorsheynaya inay dalka booqdaan. Maalinimada berri oo Jimcaha ayaa la filayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu ku dhawaaqo in 15% dhulka Ukraine uu kusoo daray dhulweynaha Ruushka. Maalinimada maanta ayaa laga arkay aqalka kriminalka hortiisa oo shaashadaha layska arko waaweyn lagu rakibayo, waxaana la qiyaasayaa maalinimada berriya inuu halka ka jeedin doono khudbadda uu dhulka ugu daray Ruushka. Madaxa aqalka sare ee baarlamaanka dalka Ruushkuna waxa uu sheegay talaadada soo socota in baarlamaanku fadhi ka yeelanayo arrinta gobollada lagu soo darayo dalka Ruushka. Midooda yaru waxay sheegeen in aanay aqoonsan doonin natiijo walba oo kasoo baxda aftida, waxayna ku tilmaameen khalad kale oo dowladda Ruushku u geysatay madax bannaanidii Ukraine. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in aanay aqoonsan doonin natiijo walba oo kasoo baxda aftida ay ku tilmaantay sharci darrada ee Ruushku ka qabtay gudaha Ukraine. Telefishinada adduunka waxaa kasoo muuqday, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, dadyow Ukraaniyiin oo sheegtay in ciidamada Ruushka ay si khasab ugu khasbeen inay haa ku codeeyaan aftida ka socota gobollada Ukraine. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Sweden waxay sheegeen inay heleen goobtii 4aad ee beebka Ruushka kasoo qaada gaaska uu ka sii deynayo gaaska. Dowladaha midooda Yurubna waxay haatan ku mashquulsan yihiin sidii beebkaasi wax uga qaban lahaayeen, iyadoo ugu horreyso inay ogaadaan waxa sababay arrinta. Waxay isku wada raaceen dowladaha midooda Yurub, Ruushka iyo Maraykanku inay arrintaas u ahayd mid argagixiso ah, balse waxay durbadiiba bilaabeen inay iyagu isku wadaayaan. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay u malaynayso arrinta inay ka dambeysay dowladda Maraykanku. Durbadiiba dowladda Maraykanku waxay ku tilmaantay arrintaas inay tahay mid lagu qoslo dowladda Maraykankuna aan wax dan ugu jirin gaaskaas, maadaama aanay iyadu gaaska bixin jirin isticmaali jirinna.
دولت الدنمارك واحد شركة كلابر بها بكاس وقاس كي وحنبار سنة إنو نقضي ميت خساري دولت الروش كنا واحد شركة إنو قولها مان كي قرامة دا مدى بهور ديك دولتو دعوة دا دا ميدو ويروبينو يهكا خساريي باب كيدانا قرحيي دا وضيال انتا واحد نكسو قبا قبيني إنا حوقيها إنو كسو ورورنا ويحي كدعا قدها دالك يوكرين ما انتو يا هيد ما انتي لابا بقول يسديد يتمناد إتاني مركي دالك هولقالك وكابلا بي روشكو dabcan wixii xogaha ay ku soo kordhay waxaad kula socon doontaan xogaha soo socda fadlan muuqaalka la gareeya share gareeyo la wadaaga asxaabtiina haylaawn marraba share taada iyo like taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo adiga ka timid sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan ku xirnaada kanaalka mahadsanidin